الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو دكتور حمزة عبد الله، وحن كشقيا هوسبيتال سمكال. وحارمنا مانتينا وحير براروجين كسمينو صونك يفايدين كجيركين ونوليه رمضان كا فضلي يأجرك أوليه قفل بو صوماليا مقفل بو إسلام وحافلة محارجينا إنو كدرك سنية فضلي يفايد أوليه. وحرمنا مركنا وحير فيرنو فايدوينك أوليه جركينا إسامينت أكوية لنا رمضان كا علم بارسي لسمية وحالو قوة دي صونك فايدوين بدن يوحياب بدن أو محالي لذا فايدوين إنو جركين أوليه. وحاكم إذا وحلو يقانو أوتوفيجي سيستم قفك مركو أسومي هاي جركين وحولي هاي سيستم لو يقانو أوتوفيجي سيستم كاسو أفصوم على آهان نقون عيو إن محالي رهدا جركة سلسيدين الدقوبي أم سلسيدين الدقوبي إن جركة لغي سارو سلسيدين داوا عاهانا إن لدي عطرو أو ريبير لغو سمي تاسو قد لنا يسو جركين إنو يهلو فريش سلس أم هيلس سلس ونقيو عافمات قبو سيدو كالي وحال الشيقاء قفك مركو محالي رهدا فاستن هاي أم سومي هاي إن dadka bukaanada kansariska qaba laftooda in maxaal yiraahdo daawadan qaadanayo inuu aad u fiican yahay improvement tigooda xilliga la soo manyahay ama maxaal yiraahdo uu aad uga soo reynaya. Waxaan rabnaa inaan wax yar dul istaagno ama aan fiirno soonka isameynta uu ku yeelanayo digestive systemka ama dheefshiidkeena. Sida caadiga ah markii qofku uu soo soomneen ama fastingku uu soo ahayn maalinkii saddex waqti ayaa laga yaabaa inuu raashin cuno ama ka badan. waxaa dhacaysa jirkeena marka soo caloosheena raashinka uu tago in maxaal yiraahdo la soo daayo dheecaamo kala duwan kuwaasoo isugu jiro kuwa acid leh kuwa laga soo daayo maxaal yiraahdo bankariaska iyo kuwa laga soo daayo maxaal yiraahdo gallbladderka kuwaasoo ka qayb qaadanayo burburinta raashinka caloosheena ku jiro. waxaa dhacaysa qofka markuu yahay qof Soomaan ama qof fasting ah markuu yahay xuubka caloosheena ku jiro waxa imaanayso inaan la soo deynin dheecaamadii maxaal yiraahdo caloosha lagu soo deynin maadaama qofkii uu raashin cunayn. waxaa midaasi ka dhalanayso in xuubkii caloosha ama maxaa la yiraahdaa caloosha xuubkeeda in uu sameeyo healing process-kiisa uu fiicnaado ama nabaradii caloosha ku yaalay inay aad u fiicnaadaan. waxaa kale sidoo kale muhiim ah in maxaa la yiraahdaa raashinka xilliga soonka ama markii lagu jiro qofka maxaa la yiraahdaa ama qofka markuu soomay yahay inuu raashinka uu isticmaalayo asigana uu aad uga taxadaro. waxaa u kala qaadeynaa laba qaybood oo kala ah afurka iyo suxuurta. haddaan ku bilowno afurka sida caadada noo ah ummadda soomaaliyeed ama bulshooyinka soomaaliyeed waxaan u badanahay in inta badan isticmaalnaa raashin la shiilay sida sambuuska iyo waxyaabaha la midka ah ee saliidda ku badan tahay. waxaa sunna ah ama maxaa la yiraahdaa suubaneena maxamed sallallahu calayhi wasallam uu noo jiriyey inaan ku bilowno afurka timir iyo biyo cad. xikmadda ku jirta ee laga leeyahay waxay tahay timirta inay tahay fasti maxaa la yiraahdaa qofka inuu energy degdeg ah ka helayo jirkeena maalinkii oo dhan wuu baahnaay energy muusaysan calooshii maanta oo dhan baahneed markii raashin culus ama maxaa la yiraahdaa proteins culus la geliyo way ku adkaanaysaa in maxaa la yiraahdaa shiiditaankeedii ama digestive-kii ama maxaa la yiraahdaa burburintii raashinka ay u fududaato. sidaas la ajligeed waxaa sunna ah ama waxaa inoo wanaagsan xag caafimaad ama xag diineedba in aan ku bilowno biyo cad iyo timir. waxyaabaha kaloo culayska ah ama waxyaabaha kaloo laga digo waxaa ka mid a qofka inuu isticmaalo biyo acid ah ama biyo liin ah kuwaasoo dhibaato u geysan kara calooshiisa. waxaa kaloo aada u fiican in la sameeyo qofka markuu salaad soo tukado kadib inuu afurkiisa cuno afurkaas markuu cuno kadib inuusan ku seexanin qofkii uu salaadii taraawiixdiisa aado inuu aado raashinkii calooshiisa uu ka soo saaro asigoo markaas calooshiisa faaruq tahay uu seexdo. calooshu raashin badan ku jira in lagu seexdo dhibaatooyin badan ay keentaa. waxaa ka mid a qofkii inuu dareemo nabjeex waxaa ka mid a qofkii inuu dareemo daacad tiro badan. suxuurta iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo waxyaabahaan halka rabo inaan sameyno suxuurta sida caadiga diinteenu waxayna fartay in la suxuurto oo ay tahay sunno. suxuurtu faa'iidooyin badan ay leedahay. suxuurtu waxaa la jideeyaa ama maxaa la yiraahdaa suxuurtu waxaa haboon in laga dhigo xilliga dambe. sababta sidaas loo yeelayana waxay tahay qofka markuu suxuurto ama maxaa la yiraahdaa suxuurtii uu cuno waxaa qofka lagu dhiirigeliyaa ama waxaa qofka ku haboon inuu isticmaalo raashin culus sida proteins oo kale ama soortoo kale. raashinka markuu borotiin yahay wuxuu calooshaena ku jiri karaa ama maxaa la yiraahdaa daajisin burburin lagu samayn karaa ilaa 4 hours. waxaa marka qofka mar walba suxuurtiisa daado iyo mar walba raashin maxaa la yiraahdaa culus uu ku suxurto waxaa ka dhalanayso inuu energy fiican oo maalinkii sii helo.